waxaa baraha bulshada aad looga hadalayaa wiil ku ooyay xafladdii arooskiisa. Waxay dadku ku doodayaan sababta uu la ilmeeyey, iyagoo qaarkood leh wuxuu u ooyay jaceylku xaaskiisa u qabo, halka qaar kale ay ku macneeyeen inuu arrimo kale u ooyay. Muuqaal yar oo laga soo duubay xafladda ayaa lagu arkayay wiilka caruuska ah oo ilmeynaya, ayna ilinta ka tirtirayso gabadha caruusadda ah. Waxaa dhif iyo naadir ah in la arko nin Soomaali ah oo meel fagaara ah ku ilmeeyo farxad uu dareemayo awgeed. Waxay dadka Soomaalida ah badankood qabaan in ragga Soomaalidu ay yihiin kuwa calool adag oo dareenkooda qarsada, hase yeeshee waxaa taasi beeniyey Sadiiq Cabdinaasir oo dareenkiisa aan qarsan oo xaaskiisa iyo dadkii joogay xafladduba u muujiyey jaceylku u qabo xaaskiisa. Dadka baraha bulshada arintan aad ayay ugu hadalayaan, waan arkay qaar baa si xun u turjumay, laakiin qof walba bini aadam ah oo qalbi leh maalin ayuu ooyaa. Waxaan la ooyay farxad darteed sida ay qoyskaygu uga soo qayb galeen xafladda arooskayga iyo inaan hantiyay qofka aan dunida ugu jeclaa, ayuu yiri Sadiiq Cabdinaasir oo saxaafadda la hadlay. Isma lihi wax weyn oo micno weyn sameynaya buu uga duwan yahay arooskaagu aroosyada kale oo aan ahayn. Arrintaa qabsatay baraha bulshada oo dadkoo dhan ay ku hayaan waxa weeye nin u ooyay jacayl dartiis, dadka qaarba si way uga falcelinayaan, laakiin dadka inta xumaanta iyo qoraxuma tashiilka u safiratay ma fiirinana, laakiin dadka badankood ay la yaaban yihiin dee nin Soomaali ah oo haddana waxa weeye ree mudug ah oo ooyay ama qof uu jecel yahay u ooyay. Waa la isdacayadayay, waxaa la yidhahdaa remudugu waa dad aan calool adag oo inay jacayl u ilmeeyaan ama aysan ka suuroobin, xataa xaasaskooda aysan ku dhihin waan ku jecelnahay. Marka dadka sidaas aaminsan fikirka noocaasa, maxaad oran lahayd? wallahi walaa waxaa dhihi lahaa dadka waxay haystaan fikrad khaldan. Qof bilowbo bini aadamna dee qalbi waa leeyahay, qof walbana maalin buu ooyaa ama waxa weeye farxad la ooyaa ama murugo, labadoodana waxaa isdhihi karaa murugada iyo farxadda. Qofku wuxuu oohintu ku qurux badan tahay, qofku markuu faraxsan yahay, haddii diiniyan loo fiirsana dee qof dhintay murugadiisa waxa weye in laga ooya ma qurux badna, laakiin farxaddu waa wax diiniyanna bannaan, qofku inuu farxad darteed u ooyi karo ma garata. Anigana de waxaan isdhihi karaa waxaan la ooyay wax kale ma ahan, markaan arkay mashaxaradda iyo qiimaha ay dadkayga faamilka ah iyo asxaabteeda iyo dadkii waxa weeye meeshii aan ku dhiganayay arooska quruxda badan ka soo qayb galay, say waxay igu qaban qaabiyeen, markaan arkay darteed baa ilma iga timid inaan ahantay qofka aan jeclayn oo dunida ku lahaa, iyo inaan dareemay inaan qofna wax igaaha karan sidii aan ku noqon lahaa qoys jira oo jooga. Hadda dabcan waa aqal gashay, himiladaadii waa gaartay, sidee dareemaysaa adiga iyo hadda xaaskaagu? wallaahi alxamdulillah, ilaahay baa mahad iska leh. Wax culays iyo wax ma aragtay dhiba midna ma dareemayno aniga iyo waxa weeye xaaskayga labaduba. Qof walba oo caqli saliima leh oo waxa weeye caqligiisu ku filan yahay waa dareemi karaa, si fiican oo hufan qofku u fikir waa dareemi karaa, oo intaas waxay ka turjumayso inaysan xumaanna ka turjumayn. Marka aad baan farxad u dareeminaa. Reemudugana waxaa la yidhahdaa waa dad aad u qalbi adag, laakiin anu waxaan soran karaa reemuduga inaysan wax cillada iyo wax ceeba ku lahayn jacaylka, ayna yihiin dadka Soomaalida ugu furfuran oo ugu waxa weeye bashaasan ma garata. Dadka aan dabcan kaala soo qayb gelin xafladaada iyo farxadaada sida annagoo kale, goormaad ugu yeeri doontaa xalwada? waxa weeye ciddii xalwada la gaarsiin karo meeshaan deganna lagu gaarsiin karo waa siirana. Qolada ay wareysanayso aad baa uga mahadcelinaya, iyagana waxaan xalwadooda usiin doonaa ciddii u joogta. Waxay ahayd habeen xasuus ku reebtay dadka kasoo jeeda gobolka mudug oo arrintan siyaabo kala duwan ugu falceliyey. Qaarkood ayaa waxayba aaminsan yihiin in reer mudug ay yihiin dad aanan lagu aqoonin calool jileec. Wiilku wuxuu la ooyay jaceyl uu qabo xaaskiisa, laakiin waxay ahayd inuu qarsado oo markay isku soo haraan uu iyada keliya u muujiyo jaceylkiisa. Reer mudug laguma ogeyn calool jileecaas, ayuu yiri Cabdirasaaq Dhilood oo garoobo jooga. Qaar ayaa aaminsan in tani ay tusaale u noqon karta ragga Soomaaliyeed ee qarsada jaceylka ay xaaskooda u hayaan. Waxaan ka aaminsanahay arrintan hadalhaynta badan dhalisay ee Sadiiq Cabdinaasir uu ooyay xilliga aqalgalka inay ku keentay jaceyl uu qabo xaaskiisa, waxayna ahayd dareen geesinimo iyo kalsooni leh oo uu muujiyey noloshiisa cusub, wuxuuna ragga Soomaaliyeed u noqday tusaale, ayuu yiri Cabdirasaaq Axmed Jaamac.
عاشق ويدين أرس ويوقب وأرس عميرا وعلي مسا عاشق ويدين عرس ويوقب وأرس عميرا وعلي مسا وتشعل عبتين العقار ليو عركم ذوك دايب عركم ذوك دايك وعسو سناك وتشعل عبتين العقار ليو عركم ذوك دايب عركم ذوك دايك وعسو سناك سعيد عاويو جعل عانيو عاشق اللبي جعل عانيو عاشق اللبي أضع وهلي نمعو عنتري سعيد عاويو جعل عانيو عاشق اللبي جعل عانيو عاشق اللبي قرحون عصب ويوذب ويا عمل سني وعقل بادلي وعذرات قرحون عصب ويوذب ويا عمل سني وعقل بادلي هذا العابق ليو كيلا لعرو عيدي قديو عيدي قدي أربو بس كل عوي هذا العابق ليو كيلا لعرو عيدي قدي عيدي قدي أربو بس كل عوي هذا عوي هلاي نمع عيلتي سعيد عاويو جعل عانيو عاشق اللبي جعل عانيو عاشق اللبي هذا عاوه لي نمعو عيرتري سعيد عاويو جعل عانيو عاشق اللبي جعل عانيو عاشق اللبي سعيد عاويو جعل عانيو عاشق اللبير جعل عانيو عاشق اللبير ugu horeen ka waran dareenkaaga hadii aad dib u celiso xusuustaada ee xilligaas maxay ku saleysneed ee inta ku soo dhaaftay aad baan mahadsantahay Yusuf Carab waan kaaga mahadcelinayaa sida sharafta leh oo aad igu soo booqatay gurigeyga walaalow ilintaas waxay ahayd ilin ku saleysan ilin farxadeed bay ahayd ma ahayn ilin la xiriirta murugan iyo wax la mid ah mana ahayn ilin la xiriirta duqnimo iyo waxa weeye wax maaratay aniga xaggayga ka jiray oo dhiba marka waxaan dhigi karaa waa ilin ku saleysnay dareenka farxadda lahaa oo ay imuujiyeen dadkii ka soo qayb galay xafladda arooska dadkii ka soo shaqeeyay wax anigu aan maaratay aan kontrooli karay ama aan xadidi karayna ma ahayn waa dareen ay iga keentay xalfadeedii arooska markii muuqaalkaasi uu ku baahay baraha bulshada Soomaalida siyaabo kala duwan ay u arkeen laba qodob ayaana loo badinayaa markii ugu horeeyso Soomaalida waa dhif inaadir inay ilin mataqaana meel fagaara ah
mar xaaskooda ama afadooda ay la ilmeeyaan waa dhifi naadir. Midda labaad, xiisaha gaarku yeesho waxay tahay rimuduga aan lagu ogeyn jiljileec, markaas ayay falcelintu ugu badneed ay ku baahday. Labadiina si toos ayay kuu saameyneysaa, maxay tahay jawaabta aada bixinaysid? Jawaabta aan bixinaya waxay tahay inaysan dadku ahaan dad maaragtay u fikiray si khaldan ama dad uga falceliya wax walba arkaan si xun, ay ka fiiriyaan dhanka wanaagsan mar walba wax fiirinayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala iyo diintiisa islaamka labaduba waxay na fariyaan wixii wanaagsan in la qaato, wixii xun laga tago. Ma dhihi karaa anigu dee wax aan diinta islaamka ogolayn inay bulshada ceeb la noqdaan waa xoogaa laga fiican yahay. Wixii diinta islaamka ogoshahay qofkana waa inaan la noqdaan wax wanaaga. Anigu dareenka aan muujiya maaha dareen dhib ku keenaya diinteena islaamka ama saameyn ku yeelanaya. Marka waxaan is dhihi lahaa dadkan sida khaldan uga falceliyay inay yihiin dad qalbigooda iyo damiirkoodu intaba ay engegeen oose wax naxariisa ku jirin iyo wax jacayla. Marka maxaa ku micneyn kartaa adiga? Dareenkaas waxaan ku micneyn karaa dareen farxadeed inuu yahay. Dadka sida khaldan uga falcelinayana waxaan ku micneyn karaa inay yihiin dad aada aragtoodu liidato. Marka maxaana la wadaagi kartaa xusuustaada waayeed intii xiriirkan uu soo socday? Maxaad noo sheegi kartaa waqtiga uu qaatay inaad xiriirkan soo afmeerto? Wallaahi waqti aada u badan buu qaatay, muddo 5 sano oo ku dhow weeye. Waxaan kaloo oran lahaa dee qof uu dareemi karaa qofka markaa meel kale ku kala nooshihiin, qofkii makaa tagay, makula jooga, qofkii ma qof kale kaa doortay, asagii kalsooni mu kuu qaba, waxyaala badan baa isweydiinaysa. Marka riyadaas aad ku riyoonayso markii aad ku guuleysatid dee wax walba oo markaas kula gudboon ama wax walba oo naftaadu ay samaynayso dee cidna kala tashan maysid. Marka telefishinka S B S wuxuu fursad kuu siinayaa inaad hal eray aada ku koobto xiriirkaaga maanta bilowga ah oo runtii maalmihii ugu horeeyey oo ilaahay calaf isugu keendara adigii iyo marwadaada. Marka eraygaas aad dhahayso maxaa ka mid a? Ereyga aan dhahayo wuxuu yahay aan ku soo koobayo in dadku noqdaan dad waxa weeye xagga lamaanahooda u jilicsan, raggii dumarba, dumarkuna inay u dabacsanaadaan raggooda, ragguna u dabacsanaadaan dumarkooda. Weliba maadaama anigu waa nin ahay oo fariinta aan ragga u diriya waxay tahay inaysan is-oran ninkan waxa weeye naagta uu ooya ama qofka dumarka uu ooya ma nin doqonaa, laakiin ay ka fiirshaan ninka wanaagsan oo ah qofkan wax walba aa farxad ugu muujin kartid lamaanahaaga. Waa mid saameyn ku yeelan doonta noloshaada dambe. Qofkuna sida aada ugu muujisa dareen farxadeed iyo jacayl bulshada dhexdeeda buu asna kugula noolaanayaa. Marka fariinta aan u dirayo anoo hadalkayga soo gaabinaya waxay tahay inuu qof walba oo waxa weeye dunidan ku nool oo lamaane iyo guur ku haminaya inuu noqdo qof dareenkiisa iyo jacaylkiisa ku muujiya si farxad leh. ugu dambeyn, telefishinka S B S wuxuu ku siinayaa fursad ah inaad cid u mahad celiso arooskaagii. Yaad uga mahad celinaysaa? Arooskayga mahad celintiisa kama wada gaari karo, boqolaal qof dad kor u dhaafaya ka qayb qaatay, laakiin waxaan u mahad celinayaa qof walba oo ka qayb qaatay arooskaygan, hadday tahay labadeeda faamil, faamilka gabadha iyo faamilkayga labadaba, asxaabteyda oo aana kala reebayn, laakiin dadkii sida khaaska arooskayga uga shaqeynayay oo qof walba oo t v-gan daawado uu dareemi karo qeybta uu ka qaatay. Waxaan leeyahay mahadcelinta qof walba fadhigiisa bay kusoo gaaraysaa. Aada baan u mahadsantiin. jacayl caawiyo jacayl caawiyo
شغل بيه